daawadayaasheenna dunida ciyaaraha tiyuub assalaamu calaykum kuna soo dhowaada muuqaal cusub war dhulgariir oo kale aha ayaa sannadkii hore gaar ahaan bishii maarso ku soo degay cushaaqda kubadda cagta caalamka naadiga fiorentina ee waddanka talyaaniga ayaa waxay sheegtay wakhtigaasi inuu geeriyooday hogaamiyahoodii david astori wiilkii 30-jirka ahaa intii kooxdiisa uu la deganaa mid ka mid ah hoteelada uu diyaargaroobaya ciyaartii u daneysay horyaalka kalshiyo waxaa laga dhexelay qolkiisa maalintii axadda mana uusan soo xaadirin quraacda iyo ka jawaabid la'aanta taleefankiisa xeerilaaliyaha guud ee magaalada odeni ayaa waxa uu sheegay inuu u geeriyooday sababo ku aadan wadnaha uu istaagay si dabiiciya waxaana la yaab noqotay arrinkaasi oo kale inuu ku dhaco laacib caalamiya kaasoo si joogta ah jirkiisa loola socdo islamarkaana hore aysan uga soo muuqan calaamado digniina inkastoo qadarta rabbi wax waliba ay ka weyn tahay waxaanu dib u xasuusanaynaa ilbiriqsiyo murugo lahaa oo taariikhda kubadda cagta caalamka ka dhacay gaar ahaan qaar ka mid a laacibiinta ee ku geeriyooday gudaha garoomada muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa 10 laacib oo geerida si lama filaana u afduubatay xubintanna waxay ka mid tahay silsilada xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina dunida ciyaaraha tyub fadlan nala daawo muuqaalkan intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida facebook twitter whatsapp google blas iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna dunida ciyaaraha tyub yuusuf bilkhooja sannadkii 2001 ayuu ku geeriyooday laacibka morocco gudaha garoonka intii lagu guda jiray derbi casablanka ee u dhexeeya kooxdiisa widaad iyo kooxda rajaa xanuun wadnaha oo si lama filaana weliba da'diisa 26-jirka wakhtigaasi waxaa la tilmaamayay laacibka in dhulka uu ku dhacay ka hor intaan la tuurin laadka xorta si ay ugu fashilmaan dhakhaatiirta soo celinta wadnihiisa inuu shaqeeyo aakhirkiina waxa uu ka huleelay ifka mark vivian vo sannadkii 2003 waa mid ka mida dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyay geerida laacibiin garoon gudihiisa laacibka cameroon waxa uu qayb ka ahaa xidigihii xulkiisa ku matalay kulankii colombiya markaasoo ay la ciyaareen xulkaasi kulanka oo ka tirsanaa semifinalka koobka qaaradaha oo iswajaheen dalkiisa iyo xulka colombiya vo oo jiray wakhtigaasi 28 sano ayaa si lama filaana dhulka ugu dhacay ma awoodin inuu neefsado inkastoo qolyaha caafimaadka isku dayeen inay badbaadiyaan laakiin isku dayadaasi oo idil waxay ku soo dhammaadeen fashil ifkana waa uu isaga uleelay mikos waher sannadkii 2004 ayay ahayd weeraryahankii uu ciyaaraya kooxda benfica ee waddanka burtugiiska oo si lama filaana dhulka ugu dhacay weliba ilbiriqsi murugo badnaa waxaana maraya wakhtigaasi waaye qurux badanna uu la dhigaya kooxda reer burtugaal ee benfica balse inuu halkaasi ka sii wato waayihiisa noloshu uma saamixin halkaasi ayuu ku dhacay ugu dambeynna meydkiisa ayaa garoonka laga saaray maxamed cabdilwahaab sannadkii 2006 ayay ahayd markii dambeedka masaarida uu geeriyooday isagoo maraya bilowgiisii waayihiisa kamana gudbin wakhtigaasi 22 sano maxamed cabdilwahaab ayaa dhulka ku dhacay intii lagu guda jiray tababarka naadiga al ahli ee waddanka masaarida garoonka mukhtaar tej warbixinadii caafimaadku waxay tilmaamayeen in laacibka dhibaato adagi ka soo wajahday qalbiga taasoo aakhirkii keentay in wadnaha uu gabo shaqadiisa sidaasi ayuuna ku geeriyooday antonio puerta sannadkii 2007 ayay ahayd markii laacibka isbaanishka uu dhulka garoonka ku dhacay intii lagu guda jiray ciyaartii kooxdiisa sevilla iyo gateva taasoo ka tirsanayd horyaalka sbain bilowgii saaxiibadiisa ayaa waxay u maleeyeen inuu laqay carabka si ay isugu dayaan caawintiisa laakiin dhakhaatiirta garoonka ayaa ku guulaystay inay gaarsiiyaan xaaladuu lugihiisa kaga bixi karo garoonka laakiin qolka labiska ayuu mar kale ku miir daboolmay si isbitaal degdega loogu wareejiyo waxa uu ku jiray xaalad kooma maalmo yar ka hor inta uusan u geeriyoon wadnaha oo daciifay natiijada dhibaatada uu ku soo noqnoqotay qalbiga laacibka daniel kharki waxa uu ahaa laacib kubadda cagta oo ka ciyaara horyaalka dalka sbain sannadkii 2009 ayay ahayd geeridiisa
waxaana dhacdadaasi lagu xusay koobkii dunida ee 2010-kii lagu qabtay South Africa kadib markii Andres Iniesta uu dhaliyay goolkii guusha Spain ay ku qaadeen koobkii dunida markaasoo ay garaaceen oranjaha Holland qarki ayaa ahaa kabtankii hore ee Spanyol waxaana uu ku geeriyooday cimri gaaraya 26 sano oo weliba xanuun degdega wadnaha gudaha hoteelka gaarka u ah kooxdiisa kadib markii saaxiibadiisa taleefan uu kula hadlay wargelgelay bartamaha cushaaqda kubadda cagta Spain si ay u shabaado duruuftiisa geerida midda hogaamiyaha Viola David Astori Indoros Idahor laacibkii hore ee kooxda Mariikh ee waddanka Suudaan ayaa geeriyooday 6 Maarso sanadkii 2010-kii markay isku dhaceen laacib kale gudaha garoonka daqiiqada kadib markay bilaabatay ciyaartii ay ku loolamayeen tartan xoogan ee uga dhaxeysay kooxda Amal ma awoodin in qoliyaha caafimaadka ay toosiyaan laacibka oo miir daboolna si loogu qaado mid ka mid ah isbitaalada Ondurman horintaan la ilaamin warka geeridiisa isagoo 25 sano kaliya jiray Per Mario Morosini laacibkii Talyaaniga ee u ciyaaraya kooxda Livorno ayaa u geeriyooday kulan oo kooxdiisa uu ku matalaya sanadkii 2012-kii weliba da'diisa 25-aad waxaana kooxdiisa ay ka hortagtay kooxda Pescara mid ka mid ah kulamada heerka labaad ee Serie B-da Morosini ayaa dhulka ku dhacay waxaana isku dayeen 2 jeer uu isagu istaago laakiin ugu dambeyn waa uu geeriyooday bartamaha argagaxa daawadayaasha kulanka Peter Bjergsen Joswala dhacdadan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah xaaladaha la yaab kale ee geerida gudaha garoomada kubadda cagta laacibka 23-jirka ah ayaa ku geeriyooday gudaha garoonka markii uu dhaliyay gool natiijada dibaldag uu ku matalayay weeraryahankii Jarmalka Miroslav Klose dhacdadan ayaa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah xaaladaha la yaab kale ee geerida gudaha garoomada kubadda cagta si uu ugu dhaco madaxa dhacdadaasi caanka waxaa loo qaaday isbitaal isagoo miir daboolan kadibna waxaa la iclaamiyay warka geeridiisa Sheikh Omar Tite sanadkii 2017-kii ayaa ahayd markii laabka caalamiga ee Ivory Coast Sheikh Omar Tite uu ku geeriyooday tababarka naadiga Shiinaha became enterprises waxa uu ku dhacay dhulka waana uu suuxay kadib markii uu ku dhibaatooday inuu neefsado si loogu qaado mid ka mid ah isbitaalada caasimadda waddanka Shiinaha ee Pekin halkaasi ayuuna ku geeriyooday cimriga 30 jeer ciyaabihii ugu dambeeyay laga qoray waxaa ka mid ahaa wadahadalkii saaxiibkiisa fariin qoraaleed saaxiibkaygiiyo dunida way dhamaanaysaa saaxiibkaygiiyo laakiin jannada ma dhamaanayso marna isada maanta waxayna baraysaa in dunidan aysan ahayn wax laysa siiyo isla markaana ku dadaal daawade in aakhiraadu shaqaysateed magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Bishaaro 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 dadweyno idinkuna bil khayr ino dhaha waxaan la idin kugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Makkah carwatii ugu quruxda badnayd ugu weyn ee dalka Saudiiga waxay idin haysa dhamaan dharka qaybihiisa kala duwan sida duruucdii asliga ahaa baatiyada qaybihiisa kala duwan shaararkii ragga shaalalkii waxgaradka macaawiistii ragga imaamadihii ragga haka tagina halkaas waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sareeya lagu tilmaamay kii boodari uu ku soo jiitay hodan caraftiisana gaartay 5 qaaradood ee adduunka dukaankan waa dukaan dadka u dhaxay waa dukaan fiican dad fiican baa jooga wiilkii odaga shaqeynaya labaduba waa isdhaleen waa wiilkii aabihiis waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago runtii dad walbana waa og yihiin waa soo dhaweynayna maadaama hawshana waa kala qayb qaadanayna soo dhawaada leh dukaan haye dukaan ku soo dhawaada wakiil 7 waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa uma baahnid inaad timaadid waxa kugu filan inaad wacdid xitaa hadii aad joogtid meesha ugu fog 5 qaaradood gudbi dalabkaaga oo kaliya macaamiisha sharafta leh si sharaf leh baa idin soo dhaweynayna ee cisi dalabka hadaad reer Yurub tihiin dalabka baad nasiinaysaan online baa idin ku soo direynaa hadaad dadka waddanka joogtihiin sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin seenaynaa
soo dhawaada magaciiga waa Mowlid Cabdiraxmaan Maxamed dhamaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u diyaarinay macaawisihii dharkii shaalalka ahaa barfuunyaashii dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhawaada dukaankan insha allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran